kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Cabdicaasir Guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa kamid ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan heshiiskii kala bixin ahlus sunna wal jamaaca oo ay dhawaan ku gaareen magaalada Soomaareeb ee caasimadda Galmudug sidoo kale barnaamijka waxa idin kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliland oo digniin u diray shirkadaha leerka bixiya iyo waliba kuwa kale ee boorarka ku xayeysiista magaalada Hargeysa kadib markii roob mihigaan ah oo dabeelo wata uu ka da'ay magaalada Hargeysa ka oo qasaare badan ay ka soo gaartay gaadiid iyo waliba dadka halka ku sugnaa sidoo kale barnaamijka waxa idin kugu soo gudbin doonaa madax ka socota wadamada Afrika iyo waliba dalkaasi Japan ayaa ka qaybgalaya shir weyn looga hadlayo horumarinta iyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo Japan wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa kulankaasi haddaba kulankaasi maxaa looga hadlayaa maxay Soomaaliya la hortagtay maxaase ajendaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya xilligan ay geysay shirkaasi uu yahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xaaladii ugu dambeeyay magaalada Soomaareeb ee caasimadda Galmudug oo maanta la soo sheegaya inay ka dhaceen dibadbaxyaal iska soo horjeeda haddaba xaalka magaalada Soomaareeb ee caasimadda Galmudug waa sidee barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan garoomada rooga lagu cayaaro oo dhalinyarada inta badan ay xiiseeyaan oo Muqdisho ku sii kordhaya haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriira qodobada iyo wixii kale ku soo kordho intayna ku guda jirna barnaamijkeena diiradda shabeelle oo si toosa idinkaaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho dibintu waa anigu Cabdicaasir Guuleeda u diyaar garowaa barnaamijkan oo faahfaahsan insha allah waagaag ee daawadayaal aan ku bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in uusan burin heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya oo liba ahlus sunna wal jamaaca ee maamulka galmudug horey u dhaxmaray wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii halkiisii uu wali taagan yahay ahlus sunna wal jamaaca ayaa anagu heshiiskan ku heshiinna waak waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo sheekh shaakir toban qodob ku qoray waa idin akhrinaa magaaladaanna waa joogteene wixii gafaho federaal jirana barta wixii gafaho meel kale jirana barta waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtageliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Soomaareeb ee dowlad goboleedka galmudug qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga hanba qaadayo 400 oo ciidan ah oo isku dhafa oo isugu jira ahlus sunna wal jamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yiraahdo qodobkaas waa kaas arrinkan shuhadaa ka tihi haddaan qodobkaas wax ka jabinay waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay labo in ciidamada dowlad goboleedka galmudug loo sameeyo hannaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka ahlus sunna noogeyn saddex in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
kuwa gaarka u tababaran ee danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee galmudug la isku dhafo si ay uga wada hawlgalaan deegaanka galmudug. Haddaanaan samaynno nala ku qabsano, haddaan samaynana waa samaynaha naloo sax. Afar qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarka u tababaran loo yaqaan danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Habbaxe miyaa qabata marka dhantaas ku heshiin? Hadli mayno hadday sanbixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha deegaanka galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhalinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacowday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, balanbalay ku xijiyeen Caabud Waad, Huur Shaxaraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynaa waxa ka dhiman galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaarsiiyeen waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hoggaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. Sideed, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada galmudug. Guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambeysa. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda galmudug iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hannaanka maaliyadeed ee maamulka galmudug waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadan ku heshiinay waa tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jabiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay, keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jabiyey. Reer galmudugo, walaalayaalow Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayacmishtan inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummada iyadu
هول في عني سوق التين طبعا سنة إيوكوية طبعا سنة هول أه أو دجان كان وآي أو عاوى شركان إنان هل كان فدنو نبدأ إلهي كسكو أيامو كو أبال أهل السنة إن النظام كوضن ككجرة أو صوماليا دورة جوبرية دي النقطتين مالك قشم ما هي أنت يا ريدو أيدو أي أتلجرتها لو دافو وحان أمالينا أيقنا أني سكرا أنقوني دقان كان أي سكرا أنقوني waagaa ka yadaa wadayaal wali waxa daawaneysan barnaamijka adeerada shabeelle imika hadiyana igno madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu digniin u diray shirkadaha leerka bixiyay kuwa boorarka ku hayeysiista wadooyinka magaalada Hargeysa hadalkaan ayaa yimid kadib markii roob mahiigaan ah oo dabeelo wato isla markaana qasaare geystay uu ka daay magaalada madaxweynaha ayaa markii uu roobkaasi daay kadib dadkii dhaawacyada ka soo gaaray waxa uu ku booqday isbitaalada magaalada Hargeysa inta la xaqiijiyay saddex ayaa ku geeriyootay halka 11 qof kalena ay ku dhaawacmeen roobabkaasi dabeelaha watay ee ka daay magaalada Hargeysa roobkan ayaa guryo badan oo jiingado ka sameysan waxa ay qaarkood daad ka qaaday kuwa oo inta badan soobay dhaawaca dadka soo gaaray madaxweyne Biixi ayaa booqdadkii isbitaalada ku jiray waxa uuna ka warbixiyay inta uu leegyahay qasaaraha roobkan ay geysteen الحمد لله رب العالمين قربتها وحما قالت هرقيسة إيا قال كذا كذا أي روب وين ونمع هذا إلى هيا نمع أول بان سقان تيدا ويلا هذا هاي روب كاسي وحورا هاد دوائل حوغن وكهر الرئيسي لبا توين بو قيستي داد كان انتوا صدح إلى هيا هون حريستو قارانا هان تعزيب اينو قدرينا داد كان انتي وشاس كودي إهل كودي إيا قارك واكا تعزيبيننا iyagana ilaahay ka hagayo jannada firdowsa shahiidka iyo dadka daad ku qaada iyo dadka sano kale ama qaraqma dhibaato ku dhacdana waxa waadadu noo sheegay inay rajaynayeen marka ilaahay uu naxariisto dhaawac una waasteed iyo toban ilaahay mahadii dhaawac badankoodu waa ladan yihiin waxa imika kooma ku jira ma jiro laba qof oo daraa iyagana imika waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen dhibaatooyinka gaadiid le ee jidad leh ee guryo lehina ma badna waa isa jiraan dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay ciriiriga la geliyay meelaha biyuhu marayeen waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boorarka faraha badan ee xayisiiska ah oo laga sameeyay biro culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey qalabka ay ka sameysan yihiin oo cuslaa oo u baahan dib u noqosho qalabada laga taagay halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayiska sameeyaba إنه مرك هو قلب كاس ونظمة فضود وانتس كوحيل مرك هو دعايو مرك الله بعدنا لا أتكيو وحيان بعتك أت حرقة الله يتريقة يشر كذا هقاوة وحاصل أنا أساس بالقصة من دونا قرن كوجود هان شعب يدور بقرب مدوين ولا قري وحيل بد بعد كرو يوم حيل قبل كرا يروح كرا حديثة وحنو آدي هذا مهضق إن وزارة ها أردم هو قرب مدين كاره هان لبده وزارة ها وش هذا خصوصا داخل هي عافماتك haddii dhaawac qaadsay tahay iyo haddii daweynta dadka u shaqeynayaa tahay iyo haddii amaanka ay tahay walaal dadaalay waxa gobolka maroojeex bara saabka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawl weyn bay galeen iyo dawladdiisa hoose oo yara aad iyo aad u dadaashay dadaal badan oo jira wax badan lagu badbaadiyay waxaan is leeyahay laba qodob ciidamada qaranka Soomaali joogaanba police iyo dabdamis iyo ciidan iyo kuwa kale abniga waaye ciidan waliba halkiisay buu ka galay ilaa haddana waa ku jiraan wixii uu dad qaad badbaadada iyo qabashadana iyaga hawl badan ka qabtay dadka shicibkan waa dadaal qof waliba halku joogayba waa ilaahay mahadiiska dubnadaas laba qodob baynu u baahanahay oo roobka mar walba inagu soo noqnoqda inaynu wacyigelin ahaan ka wada qaadno talaabo ka wada qaadno dadku meeshay degayaan hadday biyihii xiraan dad daruur xoreed dowladdu waxay qorsheyn weyday waxaaba laga yaabaa inuu qorshe hore ku degay waxaaba laga yaabaa intuu dhistay inay noqotay waara guri dubiye maxaa laga yaabaa oo si qirta taas wax loo dhisay horta biyihii weynu xidhna magaalada meel baran loo dhisnay dadka degan meelaha biyuhu waxay u baahan yihiin inay iyaguna badbaadiyaan qaran kale ka badbaadiyaan dhibaatada laba
شركتها طبقة مجال أوجد بيها إن بدنا واقف عليني هاي ذا كل شغله يو وزارة كل شغله يعيد ماذا وحنسوت هوس أمرنا إن الطلبة أذوقنا بجريك قاضي الله بذا قرا قرا طبقة أوجد بيها سير أوجد بيها طبقة سيره أمانية هي قرا الحيسيسك براها والعرس ما يشتركت ولا هوس يو وزارة أرمها دولكا هولا أوجد waxaan isku tagi bal waxa dhisan mooyey biyaha magaalada mar walba dhibaato ka raacayso in xal loo helo tan oo qura ma ahay magaalada waliba waa caynka oo roobki maanta ku dhacay magaalada ku dhacay waa inta aan leeg mar laba tacsiir dadka u darinaa ilaahay inuu waxaan uga barano jarnada ka waraabiyo dhaawac uu inoo leeyahay waxa kale ee dumay ama wada ama gaar uu qaadayna asaaskooda iyo tirada lagu jiraa dadkii soo gurmaday ee ciidan leh ee wasaaradaha ee dhaqaatiir leh ee dabdamis leh oo ma hadnaqayna waanu ku bogaadayna hawshaada qaranka u noqdeen inay sii wadaan qolada wartabinta wasaaradda warfaafinta oo hadda aan u soo galay inaan ku mahadnaqay inaan diyaar ahaydeen oo aanay waxba dhulkeed ku oolin oo heegar waahidan waxay ka soo qarabeen aad ka gudbisaan aad iyo aad baa mahadsan maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maan buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maan waaga keen daawadayaal wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle qodobada kale barnaamijkeena ku jirana waxa kamida magaalada Yokohama ee dalkaasi Japan ayaa gelinkii dambe maanta oo arbaa waxa ka furmay shir madaxeedki todobaad iskaashiga wadamada Afrika iyo Japan waxaana shirkaasi ka qayb galay hoggaamiyasha dalalka Afrika iyo Japan hay'adaha qaramada midoobay ee horumarinta banka adduunka iyo golaha gudiga midowga Afrika shirkaasi Soomaaliya waxa uga qayb galaya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiri Xirsi Fursade iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Bilaal Maxamed Usmaan shir weynahan oo socon doona muddo u dhaxaysa 28ka ilaa 30ka bishan ayaa madaxa dalalka waxay ku buhubay madashan ururada midooda qaramada midoobay midooda Afrika maalgashayaasha caalamka iyo khubarada waxa ay ka arisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac ka faa'iideysiga fursadaha tiknoolajiyada kor u qaadis iskaashiga dhinacyada amniga socdaalka horumarinta xirfadaha shaqo abuurka xuquuqda aadanaha dimuqraadiyadda dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo arrimo kale oo shirkan lagu gorfeenayo shirkan ayaa waxa u dhaxeeya madaxda wadamada Afrika iyo waliba dowladda Japan wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Yokohama ee marti gelinaysa shirkan waxa ay kulan dhinaca kala yeelan doonaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi iyagoona la soo qaadi doona arrimaha la xiriira Soomaaliya sidii shirkaasi uga faa'iideysan lahayd madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa halka uu khudbad ka jeediyo ka uga hadli doono muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay dowladda Japan. Dowladda Japan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya inta badan ka saacida dhinaca mashaariicda kala duwan ee dalka. waagaa in daawadayaal wali waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle imika adyaan eegno inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa aad waxay u xiiseeyaan ciyaarista kubadda cagta dhinaca kale waxaa jira garoomo la dhigay rooga cagaaran kuwa oo inta badan dhalinyarada ay ku ciyaaraan kubadda geesa kale waxaa jira dad iyagu cuslaaday isla markaana da'ah kuwa oo ka faa'iideysta garoomadani magaal inta badan muddo ma jirin garoomada noocaan oo kala ah magaalada Muqdisho balse hadda ayay dib ugu soo bireen dhanka sportiska waxayna qayb ka qaateen kobaca ciyaaraha kubadda cagta garoomadan ee salaha ay sameeyeen cawska macmalka ah ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxa ay ku soo badanayeen garoomadan haddaba bahweynta kubadda cagta ayaa aad u soo dhaweeyay in xilligan ay helaan garoomo noocaan oo kala ah inta badan garoomadan ayaa waxaa lagu ciyaaraa xilliyada habeenkii ah dhalinyarada kuwaas oo siyaabo kala duwan u yimaada qaarkoodna waxa ay daawadaan ciyaaraha halkaasi ka dhacay halka kuwa kalena ay ku caalamiteeyaan oo ah kuwa da'a isla markaana cuslaaday
haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaan waxaan la kulanay isla markaana wariyeen umul khayr booqatay mid ka mid ah garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee rooga macmalka yaala. Muddo ka hor ma jirin garoomo sidaan oo ay dhalinyaradu ku ciyaaraan kubadda cagta garoomada Salax ee ka samaysan cawska macmalka. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay garoomada cawska macmalka kuwaas oo ay ka faa'iideysteen dhalinyaro badan oo dhibaato ku qabay ku ciyaarista garoomada bacadka. Bahweynta kubadda cagta ayaa aad u soo dhaweystay xilligan inay helaan garoomo sidaan oo kale. Run ahaantii garoonkan cawska ku dheer waxa uu arkaa farxad aad iyo aad u weyn. maxaa yeelay waa coos inaa ku dheera janis u helay waayi hore waxaa lagu dheeri jiray bacaad dhalaa derb iska jeexi karto waxyaaba badan dhici karo saas awgeed maanta waxaa janis u helay inaa roog ku dheelo ka warran marka waayi hore markaad bacaad ku dheeli jirteen iyo hadda maxaa farqa u dhexeey wallaahi wax weyn aad u dhexeey awal markaa maalinta bacaad kusoo dheelin anugu wax imaa jirin lugaana busta iyo waxna soo jexjexeen waxyaaba badan laakiin hadeerta anugu nabad qabnaa iska baxeena cawska faa'iido badan oo marka uu leeyahay xilliyada habeenkii iyo galbihii ayay inta badan yimaadaan halkan dhalinyarada kuwaasoo siyaabo kala duwan u yimaada iyadoo qaar u yimaadaan inay ku almiiteeyaan ama ay ku ciyaaraan kubadda cagta sida uu sheegayo Kaysal Maxamed Kadiye oo ka mid ah dhalinyarada ku dheesha garoonka macmalka garoonkan waxaa ku dheela galab habeenkii maalinta maxay ku yihiin in garoon caws yaa lagu dheelo raantii habeenkiina waa mid aad u fiican laakiin aniga galabkii aan jeclaystaa inaan ku dheelo galabkii aan fiican qaab noocay inaa ku almiitay sida u dheeshaa ama inaa goonoona caadi kubad aad ciyaarto aad dhalinyaro balansato almiitana waa u isticmaalaa waqtiga 8 saac dheeloona waa u isticmaalaa waqtiga 11 saacna waa dheelaa sanado badan ka hor ma jirin garoomo sidaan oo kale ay dhalinyaradu ku dheelaan kubadda cagta balse waxa ay shaqaabuur u noqotay dhalinyaro badan kaasoo ka faa'iideystay inta badan garoonkan waxa uu qaadaa in ka badan 10 ciyaaryahan kuwaasoo ka mid ah kuwa dheelayo baaxad ahaan waxa uu ka yar yahay garoomada bacadka ah balse badqabka ciyaaryahanka iyo nadaafad ahaan waxa uu ka duwan yahay marka uu dheelayo kan bacadka ah sida uu qabo Maxamed Xuseen Faarax waa ku dheelay in badan ku dheelay waa kusoo dheelay waxay aad u duwan tahay marka garoonka bacadka ku dheelay waxaan soo bix jiray anigoo wada busa anigoo wada haleysan iyo mar ay qodax ku durtii mar ay dhala ku jeexday garoonkii ugu horeeyay ee caws macmal ah lagu goglo waxa uu ahaa garoonka kubadda cagta ee Stadio Konis ka oo dhawaan loogu magac daray Allaha u naxristay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yuriiso oo ku geeriyooday qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 4-10 July sanadkan ku gudi jirno waagaag ee daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka diirada Shabeelle hadii barnaamijkan uu ku dhaafay iyo weliba wararka kale ee Shabeelle TV waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ka YouTube-ka ee Shabeelle TV waana kuma sentiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada Shabeelle sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.